بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ داود يال وحبنتي فلانقين تورك حبنتي فلانقين تورك وح مرتين نوجو قريقان مبارك محمود عبدي أو لايقان مبارك محمود فلاج. إن بروح الكو إيجي نرينا على شرعية دياري مها شرعية. إن كودي قد ديوان قلنتا الرضا iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Soomaaliland waxay soo saareen maanta qodobbo qodobada qaar ba waxa ku jira in degmooyin ama maxayday goobo urrado ay madax ka tir isku mari lahaayeen dhamaan markii hore kun ba loo asteeyay oo socotay imka qaar kood bay wax kun ka yar ku sheegeen 400 qaar kood marka een bal xubinta falqaynta maadaama warkana xubintaasi inoo ku jirto qodobkaasi inoo ku jiro mubaarak sidee bay arrimahaasi sharciyeen dhinaca sharciga marka doegto بسم الله الرحمن الرحيم إن أديت بدو مهصنتي أحمد إيو سان تي في إن أديت بدو مهصنتي شو أشخاص إن يهبرع عيمان تسودين قد داسي وعندقيستي إن آخرين ماها موافق صنا حيركا حيركا إن حير لمبر أفريق طبعا لابد يكون يكوي طبعا أو لقوم عملي doorashooyin ka goleysha deegaanka ee lagu soo kala xiray markii hore lagu maamulayay een marka qodob go'aankoodaasi iyadoo markii horeba la lahaa een gudidan iyo shaqadan ay hayaanba xeerka ma waafaqsano asaas sharci maaha oo waxa loo baahan yahay xeer doorasho toos lagu galay inay ku maamulo maadaama in doorasho goleyaasha deegaanka doorashadoodii la qabanay haddana maanta ka daroor dib u dhal noqoto go'aankoodan wuxuu si cad uga hor imanaya قدب كشنات فقرات السطحات حرف كتا وشيغيسا إن قبل كستا كون قف قدوان كشيه وغيران كون قف ومكهيستا وراقه أنبا عدين تي إن أقوانسيغا موادين نمادا كون قف وغيران باليري مركا أيوغو أود ومالاها أي كهوريما إن كيرايا وانا شرعي تبين وحينا دي عادك كدغيسا ان ايغو شرعي جبيان شرعي ولا جبيان دي عواقب قيمه مركا تلابدوداس يا اواميرتودا يا حبراعي سو ساري موافق سنه خيركا وانا غير شرعي اودنا وملها ان مخا مركا اوردا ان لا كتبو قاركود 3400 بل لو سخدو اسك رالي ويان واخ لاغي ابيني قبلده قاركود اني تري انتا ليك با كو هينين مخا مخا وحو نكونيا شرعيه دي هورتا وا ستاندر شرعي انو ياله هدي لو يراهدو مر دو قفكه دوكس سره كبخاي ان با جامعات جلي كرا قف دي سيغسا جامعات ما جلي كرو مركا وردونا يينن ايغونا جيدينين ايدو مركا هوربا فرتو كو غدنيد او وخيابه بدني جيره وخيابه بدن با جيره او سدان ايو سم وقتيغان حاضر كا وردا ايدو 10 كي سنه مر لا جليو لا فريو وردا حدانا وخا كهريساي خير لوو غالو دورشدا توسكا اينو ودان كولا هادو او لا سميهو غلوياش شرعيغيو مدختويدو مرو او كا لوو مامولو ايدون خير كي لهينين او خير كان ايمكا غوددين ادهيكسناي يوهي كي لوو تالا غالاي لوو ان دولادا هوس كي لوو غليي او يحي او ميل ولبا قودبكا دلحاد قودبكا فريلاتناد قودبكا كوباد مر ولبا او شيغيي gudii in kuwa kasoo baxay doorashooyinka dawladda hoose tartanka dawladda hoose muwaadiniin siyaasiyiin isku abaabulay inay ka qayb galaan tartanka dawladda hoose iyadoo dhamaan xeerka markii horeba laga carrayay haddana in ururadu ayagu ay hadhow sharciga de cid walba accountable u ah inaynaan caadeysan sharci jabin ay ka noqdaan awoodooda markii horeba ay iska hadhkaan lixda gobol ku haysan kun cod marka waxaan oran lahaa yeenan caadiisan sharci jabin waa sharci jabin yeenan ku raacin hadiida maxaa keenay baad sidee in go'aamada aan habraacan iyo maxaa arimahan ay ka soo baxaan in gudiga diwaan gelinta wax lay sheegay siday ayagu day uga fikirayaan mooyaane siday halkay ka keenayeen mooyaane security wise inay tahay security wise na maaha oo sharciga de security wise baa loo jibinayaa maaha ciidanka ugu badan Soomaaliland wuxuu degan yahay gobolka soo marka arintaasina arin u cuntamaysa arinna bedgeliyo asbaabna bedgeliyaan sharciga u jibinaya suurta galmaha waxa ka dhalanaya cawaaqib waana inay ka noqdaan ka joogsada waana arin qeyro sharciye sidaad sheegtay garyaqaan mar hadii aan xeerkii ay ku gali lahaayeen doorashooyinkuba aanu jirin oo xeerka imka inoo yeela uu yahay kii dawladaha hoose oo ahaa xis ururku inuu marka uu doorasho galayo oo maxaa heday ku soo baxayo doorashada gareeyasha deegaanka oo awr xil dhibaanada ay ordi jirin waliba reerkii 3000 kan 5000 kan waxa soo la isu geeyay gobolada ay ku soo bax jiray arintii maanta ma jirto marka maxaa xal ku noqonaya mar hadan loo baahay sharci ay ku garan doonaa de walaal xalku waa wax iska fududo
هدي لغو هشيين لقاطو مر هدي دورشه دي غلاش ديگان كسان دي بركهور لقالي وان امك دورشه غلد ديگان لقيلي كرينين وحي نقونا يسا إن لسامييو حير لغو معمولو وليلة هدو حير كا ورهدا دورشه دا توسكا معناها سوكال لسينا يو aan lugu xirin kan imika waa caqabad buu ku yahay xeer sameynaya taa weyn golayaasha la mariyo nidaam caadi ah loo mariyo oo golayaasha uu maro oo la daayo si aan siyaasada xeerka marka horeba siyaasad iyo ku jiqsi looma sameysto wax umada dhaqaya oo umada kala badbaadinaya oo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo ka shaqeynay kor u qaadayo wax ka tarayo khilaafka yareynayo oo wax abuurayo waa inuu xeerku yahay laakiin waa inuu xeerku mid complicated oo umada iska horkeenayo muran ku jiro loo isku qabsanayo oo tafsiirkiisa iyo muranadiisa iyo ay waa inuu yahay marka waa in xeer waafiya oo lagu maamulo doorashada tooska ah oo la sameeyo simbali waa inta hadii loo dhaqaaqana 123 baa lagu sameeyay wax qaadan maayo laakiin hadii la siyaasadeey xeerkuna siyaasad ma aha waa wax umada lagu maamulayo oo waxna reebaya wax ku faraya waajibaad leh obligation waxa soo dhal laakiin ma aha in xeerkii xeer communicator laga dhigayo oo la isku oranay hal iska wada bilaa xeer de ma jirto adduunyadu way nagu la yaabaysaa wadan curdan ma nahay inaan shuruucda la ilaaliyo shuruucda lagu dhaqmo oo Soomaaliland dhaqan ka dhigata in shuruucda lagu dhaqmo oo wax kasta sharciiga laga eego sharciiga ma waafaqsan ayay ahayd gudidana inay taa ku shaqeysayeen ururadan imi ka soo yaacayaana inay ayagu qeyr dajeex iyo sharci darro ku soo socdaan ma aheyn waxay ahayd in la yiraahdo xeerka inay sugaan inta xeer loo sameeyo oo ay pressure kan ay ururada ay ku saarayaan gobolada ku tagayaan tamarta ay tacabka ay geliyaan in xeer lagu maamulo la sameeyo baa oo hadhu lagu kala baxo si simbalo loo kala baxo een garyaqaane inta badan garyaqaanada reer Soomaaliland marka een arimahan oo kale yimaadaan dadku wax weyn bay ka filayaan inay shuruucdu tafsiiraan iyo in xeerarkii ay maxaa heeday ku sameeyaan bal meelaha xeerarku ay ka khaldan yihiin shuruucdan maxaa ka khaldan baad sidee waayo marka doorasho timaadaba maxay dayay isqabsigani waxa uu u yimaa walaal shuruucda waxba kama khaldane horta de waxa dhameystirani waa kitaabka quraan kariimka kulli bila aadan baa sameeyo weakness uu ku jira in kii waan dhameystirnayn baan lagu dhaqmayno hadba qof ba dantiisa ka eeganayo xaq siyaasa laga eegayo imika hadaad eegto waa kan xeerkii in xeer lambar 14 muxuu eray bixinta urur siyaasadeed waxa loola jeeda ciida koox muwaadiniin ah oo wadaag fikir siyaasadeed oo isku diwaan geliyay urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran ma meel laga maray jirta waa ka qof ka bayraya xeerkina hadii aan la dabaqin oo dadku raacin oo dawladdu iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo aan si toosa loo raacin iyo asxaab siyaasadu de xeerka wax warqad ku qorono meel yaalbu noqonay marka anigu xansilay xeerka waxba kama qaldana xil gudasho la'aan baad ay jirtay iyo ku dhaqan la'aan iyo ixtiraam la'aan sharciyi waa tahay dalkii weli meel islama dhigin guursigu 2 sano madaxweynaha u kordhiyey 13 November weegagii yar baa ka haray oo 2-7 arrimo sibay u cakiran yihiin marka dhinacii sharciga ka eegto golaha guurtidu bishii May waxay sanadka bacdi marka la doorto golaha wakiilada inayna doorashadii la qabto May baa doorashadii hore la galay maydi ay soo dhaafnayna sanad bay ku baxday June bay ahayd marka inayaga doorashadii la qabto iyagoon doorashadii la qaban ama aan June la gaarin ayaa waxa timi maxay ahayd inay kordhin sameeyeen kordhintii madaxweynaha weli waxa ka taagan xisbadii mucaaradka ay diidan yihiin dhinaca sharciga marka ka eegto qolaha guurtu qodobka 8-aad ayay ku taagan yihiin faqradiisa 3-aad iyo 6-aad oo sababta lagu kordhin karo madaxweynaha sheegaya in hadii ay markaas timaado aafooyin dalka soo abaar haday yimaadaan oo security la'aan haday arrimahaas ay iyagu iskadeen qolaha wakiiladu xeer hore u soo gudbiyay oo ah xisbiyada hadii madaxweynaha loo kordhiyo xisbiyadan loo kordhiyo laakiin ma taxeerki waxa qaatay qodobka dastuuriga 13 November waxa arinta Soomaaliland noqonaysa horta walaal murankii iyo ishaysashadii iyuunba sii soconaysa 13 November madaxweynaha oo maalintii la doortay bay leeyihiin oo way ka in doorashadii kale maalintii la qaban lahaa muddo bilahoo kala wareejintaaba kasii dambaysay marka horta marka hore kordhintaynu weydiinayna isdul taageen kordhinta asbaabtaada adigoo wariyo sharciyaqaan oo Cabdiraxmaan oo khabiir aad sheegtay asbaabaha uu qodobkaas sheegay ma taala oo qodob haddii aynan oolin maxaa ka soo baxaya haddii ay asbaabta lahayo waa la kordhinayaa hadal ma jiro haddii aynan asbaabtaas jirin
oo dhul gariirin ugu dhicin oo cudurrada faafaa jirin oo nabadgelyo darriye instability security ay oo aynan jirin ma la kordhin karaaba sharciya qodobku dee uu ka hadlo saddex xaalad buu shaqay xaaladihii mar qura horeysan oo may dhicin dibisro inuu kuma meenu gaadhin inagu ilaahay daadad inaguma bahalayn cudurrada faafa inaguma qarxin dagaallo ay doorashada iyo laga qaban kari waayo dhiigu qulqulaana inagu may dhicin ilaahayna haynaga hay guurtidu arrinta gabood falbay ka samaysay marka waxaanu arkaa uun marka la isku celceliyo xil gudasho la'aan baa arrintaasi ka timi ku dhaqan sharci la'aan bay ka timi arrin sharciyana may hayn asbaab loo cuskadin ma jirto xeerkiyo dastuurkana ma waafaqsana waxay ahayd in guurtidana xeerkooda la sameeyo xeerka lagu maamulayo doorashadooda dabcan in iyagana sida loo dooranayo in dhaxalkan laga daayo guurtidu waxyaabo badan oo horay soo qabatay oo marar badan bay nabadgelyada iyo waddanka laakiin waddanku halkii uu ka gudbay asxaab iyo wuxuu u gudbay nidaam dimuqraadiya waxay ahayd in qof kasta oo position jooga la doorto oo nidaam sharci oo dadku raali ka yihiin laga doorto waad arkaysay weakness-ka ku jira waan maqnaa maalinta waxaad arkaysay sida qalalabta lagama doodin asbaab lama sheegin guddi looma saarin inta laba sano la kordhiyey baa tiikan la shan sano la kordhiyey ayagoo qudhoodu ma isku kordhin karaan baa kuweeshanade duruuf madaxweynihii u doorasho loo qaban kari waayena may jirin laakiin madaxweynahana ba kuwii ka horreeyaa inta kursiga fadhiyo fadhiyo mudduceleedkii la dhaariyey ayuu fadhiyayaa markay ka dhammaatabuu muran la bilaabaya inta muranka la ishaystabaa kordhin guurtiduna iyadoo odhan faakuy ma jirayn meesha banaanaanba haddana la kordhinay marka markan ku soo dhawaado arrimahaasoo dhani wuxuun bay bays u ah ku dhaqan inaan sharciga lagu dhaqmaynin in aan qofku markuu meeka sheesho unan sharciga accountable ahay una sharciga lagu dhaqmayn lagu xisaabtamaynin markaasay muranka iyo konfliga iyo ishaysashada iyo waddankii imika waad aragtaa sixir barar abaaro boqol duruufood ba iska jiray haddii muran siyaasadeed iyo qarxi iyo jaafa jirqad bilaabmo waa mushkilad waa tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay kaasi waxaa garyaqaan mubaarig maxamuud cabdi mubaarig maxamuud fallaag oo xubinteena falanqaynta warka inagula jiray maanta mubaarig aad iyo aad baad mahadsan tahay.